Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalkay qiimaha badan. Cudurkani xun ma ku daashaday? Qalbigaadu ma cabmay caro iyo ciil ma ku noolaatay? Ma waxaad u malaynaysaa carada iyo ciilkaasi kugu jira ee qofka kale u qabto maalin kasta markuu kugu soo laban noqnoqona inuu ajir kugu socdo? Ma waxaad u malaynaysaa qofkaasi inuu habaarkaagii waxaad akhrinaysaa wax ku dhacayo? Maanta waxaan rabaa in aan kuu sheego wax ka fiican dhageysto, bal intaan anigu kuu sheegin xabiibka ayaa kuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalkay laba mesaj, laba fariin baa kugu socda. Fariin waxay kaaga imanaysaa xagga shaytaanka iyo naftaada kaaga imanaysaa, fariina waxay kaaga imanaysaa xagga Allah subxaanahu watacaala iyo xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaan ku horreeyay, fariinta kaaga imanaysaa xagga ilaahay khaaliqii adiga ku abuuray waxa weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala yowma alqiyaama sidaa uu yidhi xasan albasri idaa xallat alumamu yowma alqiyaama, markii ummaduhu ay yimaadaan amaama allahi yowma alqiyaama, ee bankii qiyaamaha lasoo istaago ee la isu yimaado nuudii waa la dhawaaqayaa. Markaasaa dadku indhahay soo wada taagayaan xasan albasri baa leh. Markaasaa waxaa la leeyahay ninka dhawaaqaya waxa uu leeyahay, malkii dhawaaqaya waxa uu leeyahay, yaa ilaahay agtiisa ajar ka sugaya, man kaana cindahu ajrun cala allah, ilaahay yaa ajar kuleh oo ka sugaya. Nin walba qoortu soo taagaya, laakiin ajarkaa heli maayaan ila alcaafuuna can innaas, kuba qalbiga furan, kuba caloosha xaadhan, kuba dadka cafiya unbaa helaya. Maxaa yeelay ilaahay baa dhahaya faman cafaa waaslaxa faajruhu cala allah, faman cafaa waaslaxa faajruhu cala allah. Qofka iska cafiya dadka, qofka dadka iska cafiya, cafis ma aha keliyata bal waaslaxa, qofkii wax idinka dhexeeya waa ku cafiye, iska bax maadan ku dhihin. Markaad cafisay bal calaaqadii baad wanaajisay, wejigii baad furtay, hadiyad baad u dirtay, waad xariirisay, habbaad siisay, waad karaamaysay, waad kolkoolisay, waad qiimaysay, bal waad u duceysay. Waxaad tiri hadduu dhintay ilaahayow hebel waa idulmiya, ilaahayow jannadaada geeb, hadduu nool yahayna ilaahayow cimri dheer iyo caafimaad ku arsaaq. Arintaa aad leedahay laba faa'iidaa kugu jirta. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan qalbigaada furmaya, cuqdad baad ka fayoobaabaysaa, waxaad ka caafimaadaysaa waxa qalbigaada ka dhexa buuxayo xumaana, adigaa ku baaba'aya, adigaa ku madoobaanaya, adigaa ku hoogaya, adaa iskula sheekaysanayo, ku waalanaya, taa horta waad ka fayoobaanaysaa. Ta labaad shaydaan baad ku dilaysaa. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu horiyaa xiqdiga, wuxuu horiyaa carada, wuxuu horiyaa xasadka, alghadabu min ashaytaan. Fariintaasi waa fariinta xagga ilaahay kaaga timid, amaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalkay dhegayso, hooyada, aabbaha, walaalka, dadka kuwa kugu dhow aad isqoonsanaysaan, dadka kuwa kugu dhow ayaad ka hanaysaa mararka qaar, dariskaada, dugaanka kaasoo horjeeda, ninka adiinta ka qaatay ka wax kugu leh. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey nin calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii imaam albukhaari uu qoriyey min xadiis abi hurayra radi allahu canhu waardaa. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, nin rajulan kaana qablakum, nin waxaa jiray dadkii hore ku jirijiray, ilaahay baa malag u soo diray in nafta laga soo qaado. Malagii markii ninkii u yimid ayaa malagii baa wuxuu weydiiyey, war waxaan ku weydiiyey hal camilta, weligaa khayr ma samaysay, weligaa wax ma samaysay? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi may wallaahi ma xasuusto. Malagii baa weydiinaya oo wax ma xasuusta aad samaysay, oo yacni malagii baa wuxuu yaabay ninkan wanaag inuu weligaa wax ma samaysay, wuxuu yidhi ma xasuusto, bal xasuusa ma xasuusto. Markaasaa ninkaa markii dambe wuxuu yidhi wallaahi anu adduunyada markaan joogay, aniga markaan adduunyada joogay waxaan ahaan jiray nin ganacsada, nin waxaan ahaa dadka ma aragtay wax marka iga qaataan ka aan awoodinna waan iska cafin jiray, ka awoodana waan u dabcin jiray, xilli warbu iska keeni jiray. ilaahay subxaanahu watacaala nebigu waa ka sheekeeyey, ninka wuxuu leeyahay sidaasuu jannada ku geliyey. Dadka uu iska cafinayo ayuu jannada ku galay. walaalkay su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, haddii aakhir aad janno ku dambaynayso, lannu qofku hadduu adduunka mataacib walba ku maro, haddaad xoog walba ku marto, nebigu waa isaga dhahay sal allahu alayh wasalam, qofka markaa la keeno yowmal qiyaama waxaa la keenayaa biashadi nnaas, dadka ugu dhibka badnaa adduunkaa la keenayaa. markaasaa fayuqmas, jannadaa la gelayaa khamsa, markaasaa lasoo saaraya. markaasaa waxaa leeyahay weligaa dhib ma kugu dhacay? markaasuu leeyahay laa wallaahi yaa rabbi qad, weligay wax dhib iguma dhicin. maxaa yeelay jannadaa kaa tirtiraysa waxaasoo dhanba. haddiiba jannada aad ku dambaynayso oo ilaahay ku jeclaanayo dadka inaad iska cabsan, maxaad ku diidaysaa? arinta ugu muhiimsanaan ku tilmaamay dhegeystayaal walaalkayga qaaliga ah, haddii ilaah subxaanahu watacaala ka waran quluubta dadka kuu soo jeedinayo, ka waran hadduu ilaah isaga ku jeclaanayo, ka waran haddii ummadoo dhan ku jeclaanayso marka dadka cafiso, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa naqasat sadaqatun min maal, maal aad bixiso
صدقة من نقصان قبصة مركهاري وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزة إلى هي أدون حدودتك عفية ومزيادة وحن عزك أين الرفعة إن لغو سرّيسيو إن هيبد أمدو قلوبتو ذا لغو قليو إن أمدو لن أيكو جعلاتو إن أمدو لن أيكو قلبي حارناتو عفي إسكا أد إسكا عفنيسو أيا وحا كو جعلانا يا خلاقت أولا محايري قف قلبي حارن باتهي ميادا رفع رجينين إلهي وأسقى أمانا يئرهي الذين ينفقون في السراء والضراء كوبا وحبحية حلقة ay ku jiraan dhibaatada ay xilligay barwaaqaysan yihiin xilligay ay waxa yar haystaan iyo xilligay ay waxa badan haystaan alladheena yunfiquna fis sarra'i wad darra wal kaadhimina al ghayd kuba arada damiya wal 'aafina 'anil naas kuba dadka iska caafiya wuxuu oran jiray mu'tasim billahi ahad umara'il muslimin wuxuu oran jiray لذة العفو ألذ من لذة الانتقام لذن كأت كهليس إن تقف عفسه أي وحي كدني معان بذن تحي إن تعري أركوس أتكجر تمان تلمبه إن تقف إسك عفسه هذا كهر أي وحالي أحد الملوك مسلمين تكميد أه بقر بقرض مسلمين تكميد أه أي أسارو إيو وهو سوق فاشي ده قال كمركي لقلي أي دطفر بذن أي قعمي سوق صور داعي markii la keenay ayaa ninka mid oo culimadu wuxuu weydiiyay waxa ku jiri dadkan maxaan ku sameynaa bal xukumi markaas ninkii sheekha aba wuxuu ku jiri adiga sad ilaahay jacaylad buu ku sameeyo gacanta ku soo galiyay wasoo qafaalatay laakiin adigu sidu ilaahay jacaylay sameeyo iska caafi markaas iska caafi adiga sida aad jacaylad ilaahay waa ku soo bii oo ilaahay gacanta ku soo wariday ma ahan oo ha ilaahay wuxuu jacaylay soo bii adiga oo sameey oo iyagana iska wada caafi markaas kulli wad oo dadka qaada waa caafi qofka muslimka qofka mu'minka waasi'a sadr wa qof qalbi ballaran wa qof dadka caafiya habeenki ma seexda illa oo cid kasta iska caafiyo bal oo waliba duco ugu daro walaalkayga sharafta badan walaa shayda quruxda badan ka faa'iidayso jaaniskan adduunka inta aad joogto ku biir kooxdaas uu ilaahay yidhi walcaafiina can innaas kuwa dadka iska caafiya wallaahu yuxibu lmuxsiniin muwaxidiinta sifaat kaale ilaahay wuu jeclay wallaahu yuxibu lmuxsiniin إلهي سبحانه وتعالى وجعليه موحدين صفات كاسو كاله إلهي با سبحانه وتعالى جعل إلهي با سبحانه وتعالى جعل أو عزيني أو وينيني إلهي با سبحانه وتعالى جنة أو بشاريني وحام كسو قبا قبين يا أخي الفاضل وحام كسو قبا قبين ولا شيء قيمة بدني ما المها أدو إذا أتكون وشهي وإيكو بنتحي قف كسنا وإسكود إكرتان qofka kugu dhow carab iyo ilka ayaa isqooma dad waxaad arkaysaa maanta dhan ka sheekeynaya qof hal maalin dhibaateeyey qof waxaad arkaysaa ka sheekeynaya qiso yaroo maalin ku dhacday hadda ka hor waxaa igu dhacay nin baa ixumeeyey gabadh baa ixumeysay ragga soomaaliyeed gabdhaha ixumeeyaan dad baa u soo gala life maalin kasta in ay ka sheekeeyaan ragga soomaaliyeed waa rag xun gabdhaha soomaaliyeed waa gabdho xun waxaana la isku sameeyey kana la isku sameeyey cafi lagama sheekeynayo in ummadda la isku soo dhaweey lagama sheekeynayo in maxabad iyo jacayl la sameeyo laiskuma sheekeynayo in reeraha dib loo dhiso lagama sheekeynayo in la isnaco oo ajaanib la kala raaco oo yaa laga sheekeynaya walaalayaal ummadda isku soo dhaweeya cafi يتسامحني عفوك يتسامحني وحالك قارا منازل آذن ملك لك قارينين دب أرع قصوينك إي استوريك نلسن مانديلا أو كلمركي أو قوليستي لما تكون لما إسكع فيه دب أو نقحبك عليه الصلاة والسلام مركي مكة أفرتي كل ودع ودع فيه دكيو لن ودع فيه ما رنتي نبيك عليه الصلاة والسلام مكة أسود الدقي أصو إنت أصو كمنان أو صحابي أو عيدنا وتا هبينك الصحابة وحال الضحي نلك إيا إفتينك كبحي فلسودة إيشيئي مقالة وحد أم ليسا لوس أنجلس بات أم ليسا وحد أم ليسا نهيك وكالي مكاد أم ليسا عاصمة وين بات أم ليسا الله أكبر
الله أكبر بقول إيه أنت سكون أو صحابي تبرنام كن أو صحابي نلقى يدبك إشدنيين وحد أم ليس مجال وين مركز عم يدور وين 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 بيوري اليوم يوم الملحمة ما أنت جعانقل رير مكة رير مكة ما أنت جعانقل اليوم يوم الملحمة مركز صحابي عليه الصلاة والسلام بل يوم يوم المرحمة ما أنت وما أنت لسكون حري سناي ما أنت الأرجو سناي معها بل يوم يوم المرحمة ما أنت وما أنت النحري سير رحمة دا ولا لك يا قالك دين التسامح دين العافية في أولئك صدقية عفوا يا سعة الصدر يا كنوره إلهي بأسك الله سبحانه وتعالى وفمن عفا وأصلح فأجره على الله حدا دوني سأجر أمسوك وبالأولئك سكيت كوه عفسكم تدار حياك الله وبياك وجعل الجنة مثواي مثواك وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.